fadhigii guddiga joogtada ee golaha shacabka ayaa hadda soo gabagaboobay fadhigan oo ku taaray khaysan 14kii maarso ahna kulankii 82aad ee guddiga joogtadu uu yeesho. Waxaa ajandahu maanta ahaa mooshin la keenay golaha, waxaana goobjoog ahaa oo guntanku ahaa 20 xildhibaan oo guddiga joogtada ah ayaa joogay, waxaana shir guddoomiyey guddoonka oo 3 guddoomiyeba ay joogeen, guddoomiyaha ayaa 2 ku xigeen guddiga joogtada oo dhanna uu joogay. Mooshintii markii la eegay waxaa soo baxday in mooshinka oo ahaa kalsooni kala noqoshada guddoomiyaha golaha shacabka, markii mooshinkii la eegay, sharciyadiisii la eegay, sharciyadiisii way dhammaystirnaan weyday. Xildhibaanada soo saaxay mooshinka waxay ahaayeen 107 xildhibaan, waxaa ka noqday 16 xildhibaan, waxaa mooshinkii kusoo haray 91 xildhibaan, waxaana looga baahan yahay si uu sharci xagga tirada uga noqdo waxaa loo baahan yahay inuu 92 noqdo. Marka maadaama uu 91 noqday, sharciyadii tirada ayuu ku buray. Waxaa kale oo aan idin sheegayaa arrintaas way dhammaatay golaha shacabku guddigiisa joogtada iyo golaha shacabku hawlihiisa caadigii way u yaalay, ayuu hadda wixii ka dambeeya galayaa shirkan. Wuxuu ahaa shir gaar u ah arrinkanu, waa mahadsantahay. Shirkan jaraa'id oo aan idinkugu yeeray wuxuu ku saabsan yahay mooshinkii laga keenay guddoomiyaha baarlamaanka oo la ii keenay taariikhdu markay ahayd 14-ka bishaan. Mooshinkaas sharci ahaantiisa, mooshinkaas waxaa ii keenay xildhibaano, wuxuuna sharci noqday marka la ii keenay oo aan fiiriyey sharciyadiisina ay dhammaystirantay, kadibna aan saxiixay ayuu sharci noqday. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego inaanan lagu wareerin sharci ahaanta mooshinka. Wararka suuqa la geliyey inaadan ku wareerin. Mooshinkaas sharci ahaantiisa waxay dhaqan gashay markaan aqbalay oon ogolaaday oo aan saxiixay, sidaas ayuuna sharci ku yahay. Haddana sharci ahaantiisa sii wadidiisa qaabku u shaqayn lahayna aniga ayaa iska leh. Waxaan rabaa marka inaad ogaataan sharci ahaanta mooshinka. Intaasaan idinku yeeray, waana dhaqan galay, sharciyadiisana kaamil waa. Guddiga joogtada u yeeristiisa anaa iska lahay. Anigaba haddaan u yeerin sharci maha inuu faristo mar haddii guddoomiyaha laga keenay mooshin. Marka taas muranba kamaba jiro. Tirada rasmiga ah ee ii keentay mooshinka xildhibaanada waa 107 xildhibaan waa. Saad ogsoontiin basaake, halkan waxaa lagu qabtay shir jaraa'id oo lagu caddeynayay in mooshin ka dhan ah guddoomiyaha golaha shacabka laga keenay oo kalsoonida loogala laabanayo. Waxayna soo gaaray marka maanta gelinkii adiga xilliga duhuradii shir aan la qabtay oo arrintaa looga hadlayay. Dalkaygii saad ogsoontiinba wuxuu leeyahay sharci, wuxuu leeyahay xeer, dastuur baa inoo yaalla. Waxaa inoo yaalla xeer hoosaad aynu ku wada dhaqanno oo runti ay qasab tahay qof walba inuu hoggaansamo dalka joogo, gaar ahaan baarlamaanka Soomaaliyeed. Waxaa kala bixiyey xeerka ay qorteen, xeerka ay ansixiyeen 275 lagu ansixiyey. Marka wixii maanta
runtii dhacay oo shirkii guddiga joogtada lagu baaqay oo aanan xeerka iyo sharciga meel ku waafaqsaneen insha allahu tacaala waxaa inoo dulmaraya qodobadii sii yihiin u dulmaraayo walaalkay xildhibaan cabdicali guddoonka mar labaad iyo mar saddexaad waxaan shacabka soomaaliyeed iyo cid kasta oo fiirsanaysa aan u sheegaynaa inay ihaano ku tahay aqoonta, inay ihaano ku tahay sharciga, inay ihaano ku tahay in lagu tanto isbaare siyaasadeed loo dhigto xukuumadda iyo golaha shacabka. Annaga waana la eedeeyaa golaha shacabka, maanal buxal yiraahda yaa idinla xisaabtamaya, annagaa isla xisaabtana, sharcigeennaana iskula xisaabtanaa. Waxaan qoranay waqti aan la ogeyn cidda ku xadgudbi doonta sharcigan, sharcigaanana kala ilaaliya guddoonka guddoomiye maxamed cismaan jawaari guddoomiye uma ahan golaha shacabka. Inta uu ka imaanayo uu xukunkan ka dhacayo ama maxaa la yidhaahdaa uu ka guulaysanayo mooshinkan uu ka jabinayo oo dooduisu ay ka furmi doonto golaha shacabka, guddi joogtana go-aan kama gaari karaan. arrintaasna waxay xoojinaysaa ihaanada uu ka galay. waxaana u dirinaa baaq 275 xildhibaan inaan nala aragtaan, akhrisaan xeeroosaadka qodobkiisa 75aad, farqada 3aad, qodobka 9aad, farqada 2aad, qodobka 9aad, farqada 5aad oo si fiican u qeexay sharciga iyo kala sarreynta iyo cidda awoodda u leh inay wax samayso. maanta kuwii shalay ku doortay ayaa kalsoonidii kaala noqday in la xisaabtamo oo aynu ku kala badino 275-ta hortooda, ama kalsoonidaadii aada kula soo noqoto ama aada sidaa ugu weydana wax weyn ma aha. waa inaad ku kalsoonaataa kuwii shalay ku siiyey weeye kuwa maanta kaa keena ee yidhi waanu kaala noqonay. waxaan leeyahay hadal badan meeshaan ma yaallo, xaq maaha in maaragtay mooshin la keenay kalsooni kala noqosho guddoomiye guddi joogta horteed lagu furfuro wax sharci maaha. guddoomiye sharcigaha ku tuman